Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa markala iyo macalin Saleeman Xasan Diiriya casharadeenni English online ka ahaa, gaar ahaan qaybteenni C2-ga ahayd ee idinkaga imanaysay kuliyadda Dell Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka subscribe garee, like saar, share saar, commentigaagana ka bixi. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana beelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta daruusta ka soo burqanaysa kuliyadda Dell Professional College. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa ardayda jecel inay Ingiliishka ku bartaan hab online ah in kuliyadda bishan July ay qaadanaysa classes English ah oo online ah oo isugu jira bilow dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa arday kasta oo bilow ah in la siin doono bisha July hadduu Ilaahay yiraahdo course free ah oo 4 bilood soconaya oo looga dhisayo hadalka, qorista, akhriska iyo grammarka qaybihiisa hoose. Kaliya isku diiwaan geli $15, 4 biloodna baro Ingiliishka qaybihiisa hoose. Okay. Functional English Course C2. Maanta waxaanu ka hadlaynaa Laughter is the best medicine. Laughter is the best medicine. Qosolku waa daawada ugu wanaagsan. Waa maamaa caadiyaba oo Ingiliishku ay leeyihiin. Taasay ay ku dhiirigelinayaan in farxadda ama qosolku ay qofka daawo u tahay. Waxyaabo badan ayay daawo uga tahay. Marka aad ima qososhaa mise qolada waji macbuuska tahay, waji macbuus aad garanaysaa sabab qolo waxaa iska jirtaba aanba farxad ka muuqanin qof markuu ka hor yimaado qabiid qabiid iska dhigaa camal. Waxba bandhig wax micnaha ma laha. Adiga leh jirri isku riday, saad isku caburinaysid, marka dambe bul aad dhehe waa qarxe. Sidaas darteed maanta xigmadan qaado, laughter is the best medicine. Qosolku waa daawada ugu wanaagsan. Weliba laughter, qosolkan lagu sheegayo, waa kii afka la kala qaaday, wah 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 wah, okay? Qosolka kala ahde. Okay, qosol oo gowsaaga la tirinay ayaa la yiraahdaa laughter. Diinteenu ma ogola in gowsaaga la tiriyo, laakiin inaad farxdo way ogoshahay. Marka waxaynu ka dhiganaynaa annaga farxaddu waa daawadaada, okay? Ama farxaddu waa daawada ugu wanaagsan. Waana wax la hubiyay. Qof walba qofku ka farxaansan yahay wuu ka he qalbi fiican yahay, kow wuu ka jir fiican yahay, labo okay, intaasoo dhan uu isku darsanaya. Marka waxaan kugu waadinayaa inaad farxaan noqoto, weliga caradana aad iska ilaaliso. When laughter, marka qosolka is shared, la wadaago, it binds people together, dadka isku xirtaa. It binds people together, dadka ayay isku xirtaa. And increases, wuxuuna kordhiyaa qosolku happiness, farxadda, and intimacy, iyo saaxiibtinimada. Farxaanimada waxaad ku yeelanaysaa bulsho badan, okay? Marka lagu arko qof wajigiisa furfuran yahay, qof walba way kugu soo dhiirigelinaysaa, way kugu soo dhiiranaysaa inay kula hadasho, wax kugu sheekeyso, kula hadasho way jeclaysanaysaa. Laakiin qabiid haddaad iska dhigtid oo aad wajiga xirxirtid, qof walba saanu kuu fiirinayaa wuu fahmayaa hore inaad jiran tahay, waa la fahmayaa. Niyaddu iska leolaa qofkan waa jiran yahay ama problema haystaa. Marka farxadda ku dadaal. Laughter, qosolku, also sidoo kale triggers, wuxuu kor u qaadaa health physical changes, isbeddelka muuqaaleed ee caafimaadka qaba. Jirkaaga xitaa waxbuu ka bedelayaa, sida la sheegay. Qofka farxaanka dadka kale waa ka hilib furfuran yahay, qolada aan qoslin way dhuuban yihiin, okay? Marka jirkaaga xitaa wax ka bedelaysaa qosolka. Waad aragteen cadaanka soo shaqo ugu jiro, wuxuu soo raadsadaa meel uu ku nafiso, uu qoslo, sida Master Bean inay fiirsadaan oo kale. Sababtaas maxaa keenay? Waxay dareemeen farxaddu inay wax weyn tahay. Waay maxay noqotay marka halka hayuma maada in lagaa qosliyo, wax maada lagu sheego, hayuma maada alafta, iyo qosolka qofku inuu qoslaba, strengthen, waxay xoojinaysaa your immune system, habka difaaca ee jirkaaga. Jirkaaga xitaa inuu cudurrada iska dhiciyo waxaa suura gelinaya qosolka iyo farxadda, iyo inaad wax lagu maadaysto aad daawato. Waana saxo. Tusaale, hadda adoo jiran, markii guri aad keligaa joogto iyo marka lagula jooga lagu sheekeynayo ee lagu qaraaxeynayo, qaraaxaysigu aad garanaysaan oo la qaraaxeynayo way kala duwan tahay, okay? Waaye halkan eeg marka immune system, habka difaaca ee jirkaaga. Your energy, tamartaada iyo awooddaada ayuu qosolku kor u qaadaa. Diminish, wuxuu yareeyaa pain, xanuunka. Xanuun hadduu ku hayo, qosol
isku day inaad qosasho waxaad ka helaysa farxad iyo inaad yara furfuranto and protect you from waxayna ka hortagaaga yahay qosolku iyo farxadu the damaging effects saameynta waxyeelada leh of stress uu leeyahay culayska qofka maskaxda ka saaran stress waxa la dhahaa waa wax aad dibsanayso oo maskaxda ka saaran oo isleedahay tolow masaasa dhici masaasa dhici masaasa dhici okay stress kuna qofku wuu bedelaa maskaxdiisa jirkiisu wuu bedelaa okay dhibaato u geystaa cudurrana wuu u keenaa sidaas darteed isku day inaad faraxdo okay gurigaaga markaad soo gasho inaad faraxdo adoo faraxsan aad timaado adoo faraxsan aad baxdo yaa laakiin qabiid qabiid hadaa iska dhigto oo kaaboy kaaboy aad guriga u soo gashid oo islaanta aad u bootaysid soo qaba kan wariyada hal kala leexdo aad tiraahdo it is not good ma wanaagsana laakiin laughter inaad qosolka la wadaagto familkaaga iyo dadkii kale ee asxaabtaada ahayd best of all haddaba sida ugu wanaagsan best of all sida ugu wanaagsan this priceless medicine daawadan aan lacagta joogin inaad qosasho lacag kuguma joogtade this priceless medicine daawadan aan lacagta joogin is fun waa wax la yaab leh free bilaash ah and easy ayna fududdahay to use in la isticmaalo sidaas darteed waxaad isku daydaa inaad farxaan noqoto farxaan okay ugu yaraan inaad faraxdo ood wejigaaga farxad ka muujiso farxaddana waxaa keena diinta islaamka iyo cibaadada ilaahay ood ku dhegto iyo farxad badan oo aad muujiso noloshaada way bedelaysaa walbahaarkuna noloshaada dib ayuu u dhigaa sidaas darteed maanta mahmahadan waxaynu ka qaadanaynaa laughter is the best medicine qosolku waa daawada ugu wanaagsan iyagu waxay kala jeedaan marka afka kala taag wah wah dheh laakiin annagu saas ma u qaadanayno waxaan u qaadanaynaa inaan dhoola cadayno oo aan faraxno oo aan muujino farxad cid kastana aan farxad u muujino waa macali saleeban xasan diiri oo idinleh inta aynu dersigan dersi la mida ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu